kulan ay saakay isugu yimaadeen warbaahinta gobolka Togdheere ayaa waxa ay ku cambaareeyeen jir dil la sheegay in askar ka tirsan ciidanka booliska magaalada Hargeysa ay u geysteen wariyahooda garays oo ka mid ah hablaha wariyayaasha ah ee Soomaaliland iyo sidoo kale hooyadeed wariyayaashan ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland bahda garsoorka iyo cadaaladda in ay kiiskan tabashadeeda ay wax ka qabtaan maanta halkan waxaan isku nimay inaannu ka hadalno dhacdadii dhawaan ka dhacday magaalada Hargeysa taas oo dhaxmartay ciidanka booliska iyo waliba wariyahooda garays laamaha cadaaladda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa in kiiska si cadaalad ah ay uga garqaadaan booliska Soomaaliland waxa u taagan yahay inuu umada u adeego taas oo ka qabanayo cid kasto oo dhib ku haysa bulshada Soomaaliland hadii uu khalad dhaco waxa kaliya lagu sixi karaa waxa weeye in arrinkaas si cadaalad loo eego laamaha cadaaladda waxaan ku codsanaynaa arrinkaas si cadaalad ay u eegaan anagoo ah bahda warbaahinta gobolka Togdheere maanta waxaan halkan isku niman ka hadlaynaa jirjirkii loo geystay wariyahooda garays oo ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliland waxaan leenahay anagu maanta oranmayno hoodaha khaldaneed iyo ciidanka khaldanaan balse waxaan leenahay laamaha ammaanka bahda cadaaladda waxaan ka codsanaynaa inay hooda hesho cadaalad ka inaan la dilay oo dhaawacan oo dhibaataysan oo calaacalaysa oo miidiyaha ka hadlaysa intay madaxda qaranka ama ciidanku intay soo istaagaan u jawaabayaan waxay ahayd intay u tagaan inay madaxa ka dhunkadaan oo gacanta madaxa u saaraan oo yiraahdaan adeer raali noqo haddii laga gardarnaana raali noqo haddii adigu gardarnayna raali noqo arrin intaas leeka inay afar ciidan oo afayeenkii ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland u soo fadhiisto inuu inan yar u jawaabo iyo hooyo hooyadii leeginuu u jawaabo taasaa tahay in laga dhiidhiyo waa kulan ay saaka isku yimaadeen warbaahinta magaalada Burco kulankaas aanu ku cambaareynayno jirdil loo geystay wariyahooda garees oo ka mid ahayd bahda warbaahinta Soomaaliland waxaan leenahay hooda garees ha hesho cadaalad oo ka hesho cid ay khusayso malihii hooda wax dambiya ma leh ilaahay bay nagu ogaa waxa weeye de goobjoog ma ahayn halkii falku iyo sababtii uu dhacay toona laakiin arrinka inanta ah qaabka iyo fulxumada ka dhalatay ayaa qof kasta oo damiir leh oo nool damaqday saameyna qalbigiisa kaga tagtay waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliland bahda garsoorka booliska laftirkiisa oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland arrinka inanta iyo hooyadeed waxa weeye arrin fulxum weeye waxa weeye arrinka bilowgiisa marka laga yimaado cawaaqib xumada ka dhalatay iyo nabarrada iyo jirdilka inanta iyo hooyadeed ka muuqda waa mid u baahan in sida ugu habboon ee ugu quruxda badan leh in ay wax uga qabtaan intaasoo hay'adood oo aan soo sheegnay bahda garsoorka shuruucda dalka u taalla iyo xeerarka Soomaaliland mudnaan gaar ah waxay siiyeen muwaadiniinta waxaan baaq u dirayaa bahda garsoorka waan ugu baaqayaa arinta inantaas iyadii hooyadeedba dhibaatada loo geystay iyadoo kaliya maahe hooyadeed oo weliba ay dhakhtar ka keentay oo xanuunsanaysa jirdilka intaa leeg qabta iyadoo weliba dumara dhaqanka soomaaliduna ay ognahay halka uu gaarsiiyey ilaalinta haweenka iyo mudnaanta uu siiyey bahda garsoorka waxaan ugu baaqayaa in arrinka ay il gaara ku eegaan cadaaladda la marsiiyo waxyaabo yar oo fudud ayaynu maalin walba ka qaylinaa waxaynu isku qabsanaa doorashada ururo aan muwaadiniinteenna iyo danteenna aanu si hagarla'aan ugu eedeyn waa in maalin walba uu hadalnaa inuu soolja halkan isku haysata iyo ururo kale halkan isku haysta maalinta ay tono kale dhacdo iyo dhibaatadani dhacdo waa la weeyaa xaggay galan ururkii soolja maalintii dhaweytana lahaa annaga idin matalayna waxaan maanta halkan u joognaa inaanu ka hadalno dhacdada ka dhacday Hargeysa ama caasimadda Soomaaliland hooda oo qura maaha qofka dilan ama lama odhan karo hooda keligeed cadaalad hesho waxaan leenahay hooyo sulaakhina cadaalad hesho hooyo waa marka hooda laga yimaado hooyo sulaakh waa hooyo ciidana waxay ka mid tahay dadkii dalkan soo halgamay marka laga sheekeeyo SNM iyo taariikhda Soomaaliland nabarrada ay qabtaana ma aha nabarrada hooda qabto waxa ka waaweyn nabarrada hooyo qabto way la soconaa arrinku halku marayo garoonshi weli la odhan karo waa sax lama helin inantii xuquuqdeedii aasaasiga ahayd weli lama doonin weliba waxa lagu hanjabiyo sharciga lala sii tigsan doono waxaan leenahay bahda
cadaalada iyo baahda warbaahintu oo walbiga dadka isugu dhaawo wada shaqeyn jiray in inta xaqdeed iyo xuquuqda la raadiyo wa fahmi kay saxirsi bulsha tv burco moogtahay macmeel in shirkadda somtel ay ku dhaafurtay wajiga labaad ee abaalmarinta 5000 hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana todobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel u soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5000 waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xuleen lambarka gaaban ee 333